قدوميها قولها الشعب كبرلمان كجمهورية فدرة كصوماليا شيخ آدم محمد والشيخ آدم مدوبي يفدي اوه قامنا يو مالمها مصفر شاق دالك جبوتي كو جوغي ايا بانتا سوق قبا قبا يبوقشا دودي بوقشا دانا ايا واحا كوبه لنا ديجيسة جبوتي ديليتا محمد ديليتا ايا بوغدا حرونت اسقارسين تا جبوتي تليكوم قيبتا دا انترنت كا ايالان حرقها فايبر اوبتيقا مركي حرونتا سيقارين ايا واحا كسو دبيهي وزيرك ورفافين تا دالك جبوتي رضوان عبد الله بهدون ايضا لوغو بربحيي اديقا ايا قبطا حرونتا ني حلوان عبد الله حسين علي أهنا قدوميها قدقة حريرك والالتنمى دلوذا بارلمان يدقي سجبوتي جبريل عبد الله ورباهين تلحظلي أيا أشرق مددي أي جوغين وحياويه وقب سومي إلهي أيام هذا سكالي وفد بلارن وهو قامنا قدوميها بارلمان كا فدرالك سوماليا شيخ آدم محمد نور شيخ آدم مذوبي أيا جبوتي سو قاري ان افري توبكي بشا الى يو مانتا ايان جوغنا ان سي هير سرا ايان لو سو دوي ان مدحدا ان دولتا جيبوتي يو شعب وينها بس قروح بدن انو سو دويين وا ولالهن ان ادي ادان او مهد علينا سو دوينتي قروح بدنيت ان وجيتك ان سفر كان هو ها ان تن يو مركي لا دورتي قدوميها وا بوقشدي او هريسه جيبوتي او كيمدي een sidoo kale jabuuti ee doomiyaha si kala doortay marka in si loo xoojiyo iskaashiga labada baarlamaan ee si loo si aqoon iswadaarsi in loo sameeyo capacity building iyo in waxa ay labada dalbo marka hore labada dal oo walaalay ahaayeen in walaaltinimadii la sii xoojiyo si la wada shaqeeyo ujeedada safarkeena iyo booqashadeena Djibouti waa dalkeena labaad arto waa dowlad iskii saddexaad Soomaaliya waa meeshii Soomaaliya dib loogu soo celiyay markay burburtay saaxadda ay ku dhawaatay inay ka baxdo qaranimadii Soomaaliya iyadoo burburi rabto oo faraha ka baxday ayaa Ilaahay subhanahu wa ta'ala waxaa noogu gargaaray madaxweynaheenni Ismaaciil Cumar Geeli dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Djibouti ba ayagoo mideysan ay runtii dadka Soomaaliyeed shir u qabteen magaalada Cartaa loogu qabtay jeebkooda ay ka fangareeyeen cid ku kaalmeysay Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka sukow ma jirto dawladnimada Soomaaliya meeshaas lagu soo yagleelay saddexaad alxamdulillah ilaahay haddana dawladdaasan haysana waan uga mahadcelinaa waa meel taariikhi ah oo aad iyo aad ummada Soomaaliyeed fac ka fac ay soo booqan doonto oo lagu badbaadiyay jiilka hadda jooga iyo kuwa soo socda iyo kuwa soo socda iyo qarnimada Soomaaliya waa meeshii lagu badbaadiyay marka meel aad iyo aad u qiimo badan ahayd waana ku faraxsanahay inaan tagno oo iyadoo la dhisay la casriyeeyay laga sameeyay museum iyo meelo oo taariikhi ah oo la xuso iyadoo laga sameeyay oo mar dhowna la furi doono hadii Ilaahay yiraahdo aad ugu faraxsanahay sawinki ogaa meel kala duwan baan geynay hameenka halka hoteelka waa loogu tumay oo waa loogu lugu caweeyay haddana waxaan geynay carta haddana waxa la soo dareystay boorashii horumarka dadjibid ka socda insha Allah in Soomaaliya saal noqoto iyana Ilaahay uga barayna oo soo tusnay haddana maanta ugu dambeysan waa anigii soo tusnay telecom xaliga dhulka dhan maraya ee Afrika waxa uu qaybiyay waajibti tiina dawa Soomaaliya wax qaybinaysa ma ka dhigatay Soomaaliyana maanta waa aabaha yahayd tanin abii bukana dawa ma fuyo wasagu ilaahay waxaan baranay Soomaaliya inay min ku soo noqoto wanaagayga midnimada maadaama dadkii annahay af Soomaali ku hadlay nin kasta af Soomaali ku hadlo meeshu doon ha joogo Mareykan ha joogo Ruush ha joogo Japan ha joogo waxaan leenahay Soomaali waa Soomaali diig Soomaali waa Soomaali Soomaali waxa sharaf u leedahayna dalkeygu hagaaga anagu haddana Djibouti nahayna waxaan wax ku nahay Soomaaliya hadday Soomaalideed ku soo noqoto waxaan nahay dad jira oo jira ayaan noqon doonaa oo nahay markaas intay wili kala daadsantay wax Ilaahay uga baryayna oo ilaah uga bareena inuu ilaah ku soo cisho wanaagiga iyo sharafteeda maadaama af Soomaali maanta ku wala hadleyno sharafteena amaat Soomaaliya hayrta aan ka baxno qabiil qabiil yahan waxa waha adduunka waxaan soo wala maray oo wax la soo wala maray maanta inuu qoro mar waxa ka dabeyn doonaa baraare iyo ka dabeyn doonaa Cabdi Jabbar Saifuddin warbaahinta qaranka Djibouti.